gudoomiyaha guddida sare ee boorka shirkadda Telecom Group Abdikariin Maxamed Eid ayaa si rasmi ah u shaaciyay in shirkadda Telecom ku guuleysatay qaadashada shahaadada caalamiga ee ISO 27201 ee la xidhiidha nidaamka maaraynta amniga macluumaadka ee Information Security Management System iyadoo ay shirkadda Telecom noqonayso shirkaddii ugu horeysay ee guud ahaanba Soomaaliland ka jirta gaar ahaan dhanka isgaarsiinta maaliyadda iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ee ku guuleysatay inay hesho shahaadadani waana shirkaddii ugu horeysay ee ka jirta gayiga Soomaaliyeed ee shahaadadan ku guuleysata Abdikariin Maxamed Eid ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu ka hadlayay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Soomaaliland oo Hargeysa ka furmay waxaan kaga bixi lahaa oo jecelahay inaan fursadan uga faa'iideysto in falillahi alxamd shirkadda Telecom ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee gayiga Soomaalida ku guuleysata inay certification-ka ISO 27001 oo ah Information Security Management System ka ah ay ku guuleysatay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Cabdullaah Sheikh Suufir Jibriil ayaa ku hambalyeeyay in shirkadda Telecom ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee dhulka Soomaalida ka jirta ee ku guuleysatay shahaadada ISO 27201. Wasiirku waxa kale oo Telecom ku bogaadiyay kaalinta tiknoolajiyadda ay dalka kaga jiraan wuxuuna ku amaanay dadaalka ay ku bixiyeen shahaadadan oo aan si dhib yar loo helin. Waxaan hambalyeeyo dirayaa shirkadda Telecom een shahaadada ISO certificate ka information security ga ay ku heshay online hambalyo midana gudoomiye shaqooyin baad qabateen shahaadadu waxa weeyi in aad ka soo baxday dhamaan shuruudda looga baahan yahay een taariiqadeen imka ah amaanka xogta oo tusaysa in ay mareen een howl dheer shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha wasoo dhaweyna warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.